بسم الله الرحمن الرحيم وغورين بهذا وسارة الشغلين تهرماء بوشدة ايغوه ريان ونقلت شوغان واحدي شغلين تا دمان دانياشا كالي هذا النقطة هيدا عالميغا كو يو انتا كو محلقا وحن يغنى مانتا عن كولن كان كمغني نوقيبكا شركة بريفت سكتريسكا كو غووين ايه هيا شغالكا بادن بقول إلا لا بقوله شقالة كبدن أو لغو صوحو شي نمبر كشقالة كعانتو كوهيانا يغنى ما انتين غنى دمانتين ويدي كم هاد علنا كولان كا يغسل شرفان إد نوصو شرفتين إد ما انتين غلا صوقيب كشين مرلبات كولي كولان كين ما انتين لبا وچيدو أمبو أمبو لها وچيدو واتيس كعادقين كولان كان كولنا قاني مداما كولان كان ويهي كولان صدح بلود لها وصلتكي أفر جير دعا إلهي مهدي كولان كان كي كوريه وها كولان كي كوريهنا عن وقت في عن هالك قوة قادمي ما انتنين إنو كولان كي لبادا إنو قبصنو إنغو كوكالا ور قادمينا محا إنو سور تقالي كولان كي قدن بيه وحي إنو كو اسكوغين محا ساي نو قرشايسان كواتر كان كواتر كوحيغا أي إنو اسكوغانينا وحانان آد يا آد يا آد يدي كم هاد علنينا كقرنهان دذالك يتعب كان نلجليسين سير دلنا يرد فرصة يسياسة ضو يسستمو وأبور يشقق يشق أبور با النولدي سلهيدن. إن كلن كان وشدد اللي بعده لي هاي وصدوا جاسمين كده واتشي دوان بعد رمضان وحي نقص فولة إن المقالة بور ما مرلبات إنه كوكا بنك سنة كي ربري بينو جيني سنة كنا وحي نجين دونا كالبيت inaynu ku qabano arwadii shaqaabuurka runtii arwada shaqaabuurka muddo soo socotay waa in shata fiican waa platform ka kali haata ee lagu soo bandhigi karo waxa fursado qaranka jiray shaqaabuur sidoo kale waa meelo debate aynu isku wadaarsano oo tilmaamo noqdo cid ka soo qayb gasha runtii si qurux badan baa loo soo wagaasimay arwadii ugu dambeysay barco ka soo qayb gashay ka qaran ahaan madaxweynuhu wuxuu amray inay 7 wasiir ay qayb ka noqdaan arwadaasi ay joogan iyada weynaynteeda sidoo kale shirkadaha iyo hay'adaha intiin halka ku sugana waxaad siiseen fursado qiimo badan oo dhalinyarada u noqday fursad ama shaqo gelin ha noqoto shaqo qof kale siiyaha noqoto ama abuurid ganacsi ha noqoto ma taqaana dadka lagu kubciyay ama internship ha noqoto qofkii fursad uu ku soo kabco shaqada ku soo barto ha noqoto waxaynu muddada inta leeg aynu imi ka soo qaadanay space ka inta leeg idin siinayna waa inuu kii wixii ka soo baxay natiijada ay la gaaray wax ka badan la gaaro maadaama aynu haysano waqti fara badan hadaba kulankeenan ma aheyn inaan wax idin sheegno waxaan rabnaa inaynu ka tashano muddada halkan anigu aan nigla joogi doono muddada halkan aynu joogno sidee carwada aynu uga dhignaa carwo qaranka iyo bulshada iyo dhalinyaradaba ku soo kordhisa wax la taaban karo sideen ugu diyaar galownaa maxaynu kala qaadanaa maxaynu seen qorsheyn ugu soo darsanaa sababaha ugu waaweyn ee ugu soo darnay bay kamid tahay ee shirkada private sectorisku inay iyagna ugu sii diyaar galoobaan wixii sanadkan qorshaha ugu jirtay aynu halka ka soo bandhigno the second one inaynu bulshada la soo socodsiino intaasii Soomaaliland oo dhan meel walba iskaga imanaysa fursadaha carwada laga heli karo haday noqoto hub online ay kaga socdaan oo forms ugu soo buuxsan karaan iyo positionada file balka ah laga qaadan karo carwada si gunaanidka maalinta labaad ee carwada uga soo baxso wax la taaban karo ma taqaan ayaa horta ugu muhiimsan sababta ugu muhiimsan ee maanta halkan aan joogno runtii caqabado fara badan baa ka haysta dhalinyarada sidii ay isku gaari lahaayeen loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha dhowr caqabado baa jira bal waxa tusaale ka soo qaadatay sanadkii ugu dambeeyay 7,200 oo shaqaale ajaaniba qarankan soo galay oo waliba si leegala work permit process soo maray oo u diiwaan gashan wasaaradda in shaqaalahaas markaan ku eegno wadanka soo galay dhamaantood positionada ay ku soo galeen waa positiono una muwaadiniinta ay buuxin waayeen bay kamid tahay oo u badan waxa farsamada la yiraahdo technical gacanta laga shaqeynayo ama electricity ha noqoto ama mechanics ha noqoto ama construction lifted ha noqoto in taas maxay ku tusinaysaa in dhalinyaradii iyo ciddii shaqadan ku habboonayd ay garan laayihiin fursadii shaqo ee suuqa taalay waxaanu rabnaa sanadkan inaan xoog saarno
in la tilmaamo haday xitaa noqonaysaa inuu curriculum-ka waxbarashada iyo jaamacada wasaaradda waxbarashada la fadhiisanay inuu wax ka bedelno nidaamka shaqo inay dhalinyaradu bartaan waxa suuqa shaqada yaala ee fursad loo helay sinago taa ka faa'iideysanayna halkana aynu ku soo barisan gareyn doonaa marka surveygii ugu dambeeyay ee suuqa shaqada laga qaaday oo qoladii kaarna way la joogtaa qoladii consultants-kii qaateen way la joogan idinkuna si ay fursad ugu noqoto inaad input-kiina ku dirtiin weli waa draft final maaha maaha kulay sidii aynu filaynay inuu national audit noqdo waa laga soo wada qabtay qaranka audit surveygaas haddana ma taqaana inuu dhammaan stakeholders uu dhangaadaan haddana waxaan rabnaa wixii input aad ku dari kartiin inaad ku dirtiin caqabada intaa leegay waxay ku tahay dhalinyaradii inay heli waayaan fursadii jira imisa qofaa ka soo baxay si maanta halkan ku soo dhawtay account imisa business ka soo baxaya dhammaan jaamacadaha Soomaaliland marka la isku wada geeyo fiilkaas waa fiilka ugu badan ee laga soo qalantimiyo waa fiilka ugu suuqa shaqada yarna weeyaan marka suuqa shaqada la yimaado marka discussion-ka inaynu shaqo abuurno waxaynu ka horeysiinaynaa fursadii shaqo lagu heli karaa sidee dhalinyarada loo tilmaami karaa halkay taala fursadu capacity-ga qofku waa sidee qofka ugu yaree loo tilmaamo qaabka CV loo qortay loo gudbiyo iyo qaabka interview loo galo ayaa wax weyn ah haddii qofka 4 sano waxbarasho oo ma taqaan la tilmaamay marka ka wasaaradahan waxa naga go'an inaannu xakamayno wax walba oo caqabad ku ah in shaqo la'aanta beertinteedka inta la gaadho aanu abuurnana fursad kasta oo abuureysa in qofku shaqo ugu helo ugu dambeyn idinka maxaad ku dardaanay niga waxaan igula dardaanaynaa inaad nala xoojisaan systemiska aynu ku dhisayno fursadaha shaqo inaad nala xoojisaan wasaaraddu waxay bilowday inay iyadu noqoto meeshii maadaama shaqo gelinta ay tahay inay iyadu noqoto meeshii shaqada loo soo dooninayo waxaanu sameynay hub online oo fursada shaqo aan ku soo xaysiino ama internship aan noqoto mod waxaanu kulbinay dhammaan shirkadii private sector iska awdan waxaan u kulminay inay na shaqaalaha la qaadanayay ayna iyagu caqabad ku noqon qofka inay niyadjabiyaan si transparent ah shaqaalaha loo qaato oo halka NGO-ska ama international qoto ama local noqoto ay transparent shaqaalaha ay ku qaadanayaan oo qofka ka soo position ka soo apply gareeya hay'ad oo qofkaas u dareeyo inay dhexdhexaad position-kaas haduu helo iyo haduu waayo inay private sector-ka oo akoo resource-ka ugu badan ee shaqada ay dhawayaan uu nin kastaaba in adeerkii iyo inaabtigii positionka tartanka soo gelinaya hadhowna qofkii quality-ga lahaa ee soo dadaalay niyadjab ku keenaya inayna taa noqonay lagu fulinayo xeerkii shaqaalaha raidka oo wasaaraddu ay gacanta ku haysay markaa fulintiisa wayna la qaateen si fiican bay noola qaateen wixii ka dambeeyay iyagana fursad kasta oo shaqo ka soo banaado private sector isku xisoo marin doonaan wasaaraddu soo marin doonaan private online system kaanu sameeynay ama Facebook ha noqoto ama website ha noqotana waxa lagu soo xayisiin doonaa dhammaan shaqada maanta wadanka ka available qofkuna wuxuu noqon doonaa dhareerti meeshii wasaaradda shaqo gelintu meeshii uu shaqada u soo doonin lahaa inuu noqdo marka waxaan rabnaa inaynu dhisno system iskaas oo qofka dhareertuna gaabka kaga baxayo loo shaqeeyuhuna uu ku helayo qofka ugu habboonaa ee fursadaas the second one discussion baan kulankeenu waa wada tashi waxaan iga rabnaa inay naga soo baxdo action point fiican oo aan ku kala qaadano carwada shaqo abuurka ee may bartankeega boor ma lagu qabanayo sidee u noqotaa carwo wax soo saarkeegu noqdo wax soo saad fursad badan siisa dhalinyarada Soomaaliland isku yimaadaan aad iyo aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh